jihada nolosha jibada curushe ku jiifsa jidkay farxad u jaar yihiin 16ka bisha 12aad oo ku beegan maalinta bariya ahna maalin khamiisa 7 habeenimo hotel haldoor ee magaalada boorama waxa lagu soo bandhigaya buuga jidka farxada kaasiyo lagu wado hadii ay dhanka ilaahay ka suurto gasho inuu badiba kulmiyo masuuliyiin kala duwan oo qaarkood ay ka soo socdaalayaan dalalka jaarkeena iyo gobolada kala duwan ee Soomaaliland kaarka lagu galaya waa free waxaanu yaalaa meherada Almuno Collections waxay jaar la tahay meheradu ama ay ka dambaysaa shirkadda Telecom waxayna jaar la tahay Iftin Store waxay ka soo horjeedaa City Plaza Cafeteria kamid noqo bulshada kooban ee Habeen Dambe ka faa'iideysan doonta cilmiga buugaasi ku duugan